waan saaxiibayaal halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka waa 6 November 2022 qodobada iminkadana daawan doontaana waxa kamid ah wararkii ugu dambeeyay ee xaalka Ethiopia Abi Ahmed oo xaalka uu ku xun yahay ayaa sidoo kale muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa xilliga doorashada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ka bilaabanayso maamul goboleedyada oo la shaaciyay hadaba waa goorma muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee qarax maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdishona waan idin qaadaa dhigi doonaa mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay qorshe ka dambeeya ceyrinta Simon Mlwanga hadaba muxuu ku sheegay waan idin faahfaahin doonaa qodobadan iyo kuwa kale faahfaahsanaya daawan doontaan fadlan daawada hadii aad nagu cusubtahay nagu soo biir hadii aad horay noola joogtay inaad si sheer gareen muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan waad ku mahadsantahay daawashadaada waxaan aynu ku bilaawno safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa ugu baaqday dhammaan dadka Mareykanka inay degdeg ugu baxaan magaalada sababo la xiriira in mucaaradka ay ku soo dhawaanayaan iyada oo 9 koox ay ku dhawaaqeen isbahaysi ka dhanaa dowladda waxay ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan Ethiopia inay ugu baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan uguna macquulsan degniinta ayaa timid kadib markii 9 koox ay ku jiraan kooxda Tigreega ee TPLF iyo tan oromada ee Ola ay jimcihii ku dhawaaqeen isbahaysi cusub oo ujeedkiisa uu yahay inay xukunka ka tuuraan ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia Abiy Ahmed Cali TPLF ayaa arbacadii sheegtay in dagaalyahanadeeda ay soo gaareen magaalada Kimesia ee gobolka Maxarada Berhane Gebre oo ah wakiil ka tirsan TPLF oo heshiiska isbahaysi ku saxiixay Washington ayaa sheegay in waqtiga uu ka sii dhamaanayo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed waxaan damacsanahay inaan meesha ka saarno taliska ayuu u sheegay wariyaha wasaaradda difaaca Ethiopia ayaa jumcihii ugu baaqday askarta howlgabka inay dib u soo howlgalaan si dalka looga badbaadiyo shirqoolka lagu kala dhantaalayo isbahaysiga cusub ayaa ah midkii ay dhamaadkii sidii dhamaadkii ay dhistay kooxda TPLF ka hor inta aan xukunka laga tuurin kaliyihii taliyihii muddada fog Mengistu Haile Mariam 1991-kii xilliga ay doorashada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka bilaabayso maamul goboleedyada dalka ayaa la shaaciyay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciirro ayaa shaaciyay in toddobaadka soo socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si rasmi ah ugu bilaabanayso dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiye Ciirro oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inuu soo dhamaaday diyaar garowga doorashada golaha shacabka isla markaana doorashada ka bilaabatay magaalada Muqdisho ayna toddobaadka soo socda ka bilaabanayso deegaanada doorashooyinka ee maamul goboleedyada dalka. Ciirro ayaa intaasi ku daray in magaalooyinka maamul goboleedyada ee loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka ay u daabuli doonaan agabka doorashooyinka oo dhammaystiran sida warqadaha codbixinta, sanduuqyada iyo agabyo kale oo muhiim ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashooyinka golaha shacabka ay ku soo dhamaato waqti aan badnayn maadaama uu diyaar garowga doorashada ee guddiyada heer federaal iyo heer maamul uu ka soo dhamaaday. Doorashada golaha shacabka ayaa toddobaadkii hore ka bilaabatay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaana xildhibaankii ugu horreeyay ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland loo doortay Mahdi Maxamed Guleed Qadar ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka halka kan labaad oo noqday Biixi Iimaan Cige walow la hakiyay natiijada doorashadii ka soo baxday kursigii Mahdi Guleed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay qarax qasaare geystay oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kaas oo geystay qasaare kala duwan. Qaraxa oo haamina ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay wadada xiriiraysa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye gaar ahaan dhanka deegaanka Garasbaaley. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan 2 qof oo shacab ah halka uu ku dhaawacmay mid kale kadib markii ay miinadu qabsatay mooto ay saarnaayeen. Dadka ay waxyeelada soo gaartay ayaa ka soo jeeda degmada Afgooye waxaana ku jiray macalin aad looga yaqiinay halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka dirsan dowladda oo wax yar ka horumaray halkaas sida janaalka xulashada wararku xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen iyagoo howlgallo kooban ka sameeyay wadada uu qaraxa ka dhacay. Al-Shabaab ayaa inta badan jidka Afgooye oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha ka fulisa weeraro qaraxyo ah waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka ah.
ugu dambeyntii siyaasi ka mid ah midowga murashaxiinta ayaa sheegay qorshe ka dambeeya caarinta Simon Mlonga. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah murashaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa duray tallaabadii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dalka ugu ceyrisay ku xigeenka ergeyga midowga Afrika Simon Mlonga. Geele ayaa sheegay in tallaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya aysan wax faa'iido ah ku soo kordhin doonin Soomaaliya, sidoo isaga aaminsan yahay. Geelo xaruntiisa ololaha doorashada kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in maamulka mudaxileedkiisa uu dhammaaday uu ku fashilmay in dadka uu la wadaago tafaasiil ku saabsan sababta uu cuskaday go'aankaasi. Horta, tafaasiil badan lagama bixin. Dowladda waxay u muuqataa inay rabtay in ay rikoor ka dhigto. Hadda koor diblomaasi kale ayay sidaasi u ceyrisay. Diblomaasigaas markii la ceyrinayay wax sabab ah ma aysan muuqan, laakiin wararka hadda dhacay wax xaqiiqa oo dowladda ay dadka la wadaagtay ma jiraan, ayuu yiri Mr. Geele. Murashax Daahir Maxamuud Geele ayaa tallaabadan ku sheegay mid la mid ah midii Soomaaliya looga ceyriyay Nicholas Haysom oo ahaa ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iminkadana lagu soo bedelay James Swan. Muhiimaddu waxay tahay ceyrinta waa meesha ugu dambeysa ee diblomaasiyadda. Habab badan oo la xaliyay ayaa jirta oo wax lagu saxo. Dowladda waxaad moodaa inay ka dhacsan tahay hababkaasi shalay lagama faa'idin ceyrintii diblomaasigii hore. Tanna lagama faa'idayo, kaliya waxay dhaawacaysaa rikoorka diblomaasiyadda Soomaaliya, ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Simon ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqii aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka ugu baxo muddo 7 maalmood gudahood ah. Simon, oo isaga oo Muqdisho jooga, qadka taleefanka kula hadlay wargeyska Daily Mirror ee dalka uu ka soo jeeday Uganda ayaa yiri aad ayaan ula yaabay ceyrinta sababtoo ah waxaan ogahay inaan sameyn wax khalad ah. Luuqadda lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka waxaa ku jira weeraro aan faahfaahintooda iyo macnahooda aan garanayn. Ma aqaan wax sabab ah oo aan ogahay in go'aankan loo qaatay, wax fikir ah kama haysto waxay arrintan ku saabsan tahay. Waxaan doonayaa inaan la macaamilo xaqiiqooyin ee ma ahan kutri kuteen, ayuu yiri Mr. Simon. Bishii Janaayo sanadkii 2019 ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ceyrisay Nicholas Haysom oo ahaa ergeygii qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasoo ay ku eedeysay inuu farageliyay arrimaha gudaha ee dalka. Diblomaasigan u dhashay Koonfur Afrika ayaa cambaareeyay xariga Mukhtar Rawo Abu Mansuur oo u sharaxana xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Hagaag daawadayaal, halkan ayaan ku soo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen. Janaalka xulashada wararka daawashadeena wacan iyo la socodkiina cudoon aad ku mahadsantihiin nabadgelyo.